horta wajhaale marka la yidhaaho waxa weeyaan dekedda halka ugu dhaqaalo badan weeyaan marka saabo laga qaadaa xanuunaha la sheegayaa wadanka sawadooyinka horteeda maraya sawagii iyo waxna siya ma jirto waa la cunaa inta haysato mana cunta weli waa la doortay gudoomiye intaana magaalada dhex joognaa magaciisa hataana ma garanno wallahi wadadii saasay u xidhan tahay meel la maraa ma jirto maayirka nagala bedelaan lahayn sanayna maalintaad hiil doonaysaan reekulmiyow maalintaad hiil doonaysaan unbaynili hiiliyaa dad naga doonaysa maamulka xaggaa bal horta noogu noqdo dee dad magaalada rajo kale aad bay u dhibay bulshada degmada togwajaale ayaa baadi goobaya cashuuraha ay bixiyaan kadib markii ay soo foo saartay xaalad nadaafad darro oo halbowlayaasha magaaladaasi ah bulshadani ayaa ka cabsi qaba inay xanuuno ka dilaacaan gudaha magaaladaasi oo fariin u diray madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi horta wajaale marka la yidhaaho waxa weeyaan dekedda halka ugu dhaqaalo badan weeyaan marka saa loo eego haddaan la iska indhitirayn wadooyinkeediina waa adiga arkayo maanta tiixdo ama roobdo dabo taasoo waayeelki ma socon karayo dadkii xitaa intala ma socon karayo marka waxaan filayaa un dee saan anigu qabo in la dhayarsanayo isweydiiyo la yidhaha dhaqaalada halku maraya haddii la yidhaa dee waa la iska garanayaa waayo way ka muuqataa ma ogti marka waxaan leenahay dhaqaalaha magaalada ka soo baxa waddanka dib ha lagu celiyo magaalada dib ha lagu celiyo shacabku aad bay u dhibay yihin waxa weeyaan magaaladu waa idinka arkay saasay waa agtahay waa magaaladii ugu dakhliga badnayd waddanka somaliland waa dekedii qalalayd dadka waaweyn iyo bashaasta iyo maxaan kuhay baabuurta way socon kari lahayn iyo baabuurta etoobiyaankiiba marka magaalada dhib badan baa ka jirtan iyo maamulka meel ay magaalada kaga maqan yihin garan mayno dee maxaa magaalaa islaan uur loo maanta umulaysa haddaan soo qaadna xataa meel lana soo marnay ma jirto meel umul magaalo cad xaggan la yidhahdo magaalo cad waddaad ka hadlasaaya xataa male meel dadku ka gud meel ay ambalaastu xataa ka gudubta male magaalada intaan meel kale iyo xaafadaba la gaadhin haywaygeedii baad arkaysaa suu yahay haywaygeedii baan islaan uurlaad ka hadlasaaya oday tukubaya mari karin gudoomiye weli waa la doortay gudoomiye intaana magaalada dhex joognaa magaciisa xataana ma garanno wallahi magaciisaanaan garanin iskadaynu wax qabtiyo wax meel marabe dhiidhigan iyo dhibtaasana haysataa gaadhigacana waan nahay gooriya ayaaba dhibtaasana haysata oo waan silbanaynaa horta u nasiiximinoo waxna noo qabta garan mayno magaaladeedu waa magaalo waa dekedii qalalayd cashuureed baan bixinaa lix bilood baan bixinaa dhayli baana naga qaada 3 kun oo shilin waxna noogu qabta garan mayno waxna siya ma jirto waa la cunaa inta haysato mana cunta ha intaa soo gurasee gacanta ku haysa maamulka haysato ma cunta madaxweyne waxaanu ku leenahay bal dib noogeeg maadaama halkan codkii ugu badnanaad ka heshay cashuur baa naga qaadaa xanuunaha la sheegayaa wadanka sawadooyinka horteeda maraya sawagiyiin marka waxaan ka codsanaa dowladda sharafta leh dowladda wax naga qabatay wadooyinka naga hagaajiso biyo shubiyo naloo sameeyo laamida naloo sameeyo waxaan jecelahay nadaafad xumaana dishay maxaan kuhi roobka haduu da-oo waxaan kuhi nadaafad xumaad na dishay waxaa ka dhalanaya cudur baa ka dhalanaya diqsi baa ka dhashaa wax kastaa ka dhashaa wadooyinkii meelala meel la kala maraa ma jirto wadadii saasay u xidhan tahay meel la maraa ma jirto maayirkaa nagala bedelaan lahayaanu wax lanoo hagaajinayana ma jirto waddankii saasuu noqday marka waxaan leenahay madaxweynaha naga bedel baan leenahay maayirka waan leenahay maamulka wajaale nolosha sidan hala naga bedelo dhiidhidan iyo qurunkan iyo dawska ka nadaafad darro ilaa xaafadihii waa sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland waxaan ka codsanaynaa maalintaad hiil doonaysaan ree kulmiyow maalintaad hiil doonaysaan unbaynili hiiliyaa xamse cabdirashiid shaakhdis mm tv degmada togwajaale ee gobolka gabiir